السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يركو سو دبدا برنامج كمانتي سومالي من غا ايمانيو حرونتا دخي تي في غا سي ان مغالدا نوروي برنامج كسومالي مانتو حني لسوسينيو ربي ادور هالي كنقدانيغو محمد نور سوغا برنامج كسومالي مانتو حنا كغا هادلينا سي غارا حالدا سومالي سي غارا حنا دورشوين كبلا مره سنه كان دبي قديس دورشدا هير مدحتنمي لا هير بارلمان جبلان barnaamijku waxa martigu waa gudoomiyaha xisbiga isbahaysiga cadaalad iyo horumarka Soomaaliyeed mudane Saalax Axmed Hussein Midaye ayaa barnaamij martigu mudane ku soo dhow barnaamij Soomaali maanta wadmaan santahay maxamed oo aan dhawaa barnaamijkan tan ugu gudagirin waxaan ku furan doonaa sharaxii ugu horeeyay u tartamay xilka madaxtinimada 2019ka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maxa Fayeenki hore maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo maalinimadii gaaray sabtida soo kaga dhabaaqay inuu tartamayo xilka ugu sareeya wuxuuna sheegay musharaxii ugu horeeyay ee magaalada Kismaayo tuurta ku dhabaaqay dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba tagista Cabdinaasir Seraar iyo xilliga waxa ku soo beegay bal markii hore aan daawana muuqaalka Cabdinaasir Seraar magaalada Kismaayo markuu tago kaga dhabaaqay inuu tartamayo xilkaas waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto halkan dadka reer Jubbaland Kismaayo khaasatan Kismaayo in ay runtii midoobaan oo gacanta isqabsadaan oo diyaar garoobaan la dagaalanka shabaabka iyo dadka nabadiidka waxaan rabaa inaan sheego Jubbaland waxaa soo dhow xilligii isbeddelku uu ka dhici lahaa ogtiin maamulkan wuu soo shaqeynayay wuxuu ahaa maartay runtii maamul la wada dhistay oo madaxda reer Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu wada hayeen intii uu soo shaqeynayay runtii waxyaalo fara badanna wuu qabtay waxyaalo uu ka gaabiyey oo ay ka mid tahay dhulka maqan cadow u haystay uu ka gaabiyey runtiina way jirtaa oo aan muddo badan laga hadlayay waxaan rabaa maanta inaan sheego aniga oo Cabdinaasir Seraar ah oo runtii maamulka reer Jubbaland la soo shaqeynayay haddana la shaqeynaya laf dhabar u ahaa inaan ahay musharax madaxweynaha Jubbaland intii ka horreysa in nabadgelyada lagu dadaalo oo lala shaqeeya maamulka oo runtii lagu dadaalo sistamka haddan jira in lala shaqeeyo nabadgelyada la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo qof kasta oo wadaniya oo reer Jubbaland nooc dooni maa noqdeen waxaa laga doonayaa in dadku ay gacanta isqabsadaan waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas wixii ka bilowdo haddii ilaahay ilaahay insha allah biidhnaa kariim inay noqon doonto Jubbaland meel isbeddel weyn uu ka dhaco oo runtii barwaaqo ah oo khayraadkeeda lala soo baxo cadowda la jabiyo oo cadaaladda iyo ay sinaato xuquuqda cadaaladdu inuu sharcigu sareeyo yaan insha allah rajaynayaa biidhnaa kariim aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaan ku celinayaa mar labaad dareenka iyo wadaninimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada halkaa inay kasii socoto haddii ilaahay ilaahay insha allah biidhnaa kariim aad baa mahadsantihiin waa fadhiisan doonaa waxaana ku wada hadli doonaa wixii hadda ka dambeeya farsamo ahaan qaabkii Jubbaland isbeddelkeeda uu bilaaban lahaa insha allah biidhnaa kariim madaxweyne 2019ka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maxamed magaalada Kismaayo markuu tagay waa maalmo isniin ah taariikhdu ku beegan 25ka bisha 2aad 2019ka mudane gudoomiye wad maqliisay waxa tan musharax madaxweynuhu tartamay 2019ka ku dhaada Cabdinaasir Seraar magaalada Kismaayo markuu dad badan bax aragtiyo badan bay ka qaban adey aragti ahaantaada iyo statistics ma Cabdinaasir wad maasantahay maxamed waa sidoo shaqteeyo Cabdinaasir Seraar tagitaankiisa Kismaayo ku dhawaaqidda uu kaga dhawaaqay waqtigan musharaxnimadiisa ta hore waan ogeyn laakiin ay ku soo aaday xilligan tagitaankiisa dadku fikrada kala duwanay qabaan si fiican anuse meel baan ka eegay laakiin dadku wax kale sheegayaan si fiican dadku waxay leeyihiin waqtigan tagitaanka uu tagay waxay wada u furaysaa ay u sahlaysaa culayska haystay Axmed Maxamed Islaam oo ahayd in wax la isku ogyahay doorashada iqaab la isku ogyahay inay u dhacdo inay fududeynayso oo taa macnaheedu ay tusinayso in wax walba ay okay yihiin musharaxiinta ay tagi karaan qaar ay tageen waxba dhib u ka taagneen
Abdinaasir wuxuu ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa ee meesha founderka ka mid ahaa aasaasiyaashu ka mid ahaa waa nin runtii muhiim u ah waa inaan saaxiibanahay waa inaan ixtiraam badan ku leenahay Jubbaland iyo dadka deegaanka degan waxaa isweydiinaya marka yaa soo dhaweeyey qaabkee ninka musharaxa lagu yaqaana in lagu soo dhaweeyo waxaa lagu soo dhaweeyey BKM-yo qoryo waaweyn rag tuuto xiran oo weliba ehel iyo jife hore qaraabo ah taas macnaheedu waxa weeye marka ciidanka soo dhaweey waa ciidan beeshiisi ah musharaxiinta Jubbaland waxa weeyaan waa 12 weeye haddii marka 12 nin walba intuu tago oo konton ama 6 ama 100 jifadiisa uu meel la dego hubka iyo ciidankan u yahay kii Jubbaland macnaheedu waxay imaaneysa in Jubbaland kala furfurmaysa meesha ka soo baxdo anu meeshan ka fiirinaya meesha wey markaad soo eegtana dee kalsooni daraa jirta oo aan isku aamini karin amniga meesha oo lama yaabay Cabdinaasir inuu dad diyaarsado oo lagu soo dhaweeyo meesha oo jad uu haysto marka laakiin marka maanu socon meesha aan u soconaan ka cabirno waxa weye annagu waxaan rabnaa Jubbaland meesha ay joogto hore u socoto wanaagsanaato laakiin ma rabna Jubbaland kala sii tagto oo jifejife iyo beelebeele iyo musharax kasta oo jifadiis intuu u yaarto meel la fariisto ma doonayna annagu marka si taa loo ilaaliyo waa in la helaa marka jawi kaa ka duwan oo musharaxiin uu ku gudan karo kambeynkiisi iyo hawshiisii amnigiisina uu ku sugnaan karo taasaa u baahan marka in laga wada shaqeeyo taana waxaa lagu heli karaa in uu jiro axmed meeshuu joogaa uuna tartamayaa dhaqamada meesha ka yaala nidaamkan waa naqaanaa dadka tartamayana dad xaq bay u leeyihin inay tartamaan marka waa in la helaa awood kale oo arintaas soo dhaweyso soo dhexgasho iyo qaab lagu heshin karo iyadoo la eegayo amniga iyo muxuu ahaaye wada noolaanshaha ciidanka laakiin Cabdinaasir dadka qaar waxay qabaan siyaasiyiintu inuu u gogol xaarayo adiga musharaxiintaad ka mid ta saalax inay magaalada Kismaayo nabad ku tagaan cid walba la soo dhaweyn karo saraakiishu askarti ka dhow muuqata muuqaalkii haddaan daawanayn markuu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo maalinta Sabtida waxay u dhigmaysay in ciidanku iyo shacabku diyaar u yihiin soo dhaweyn cid walba musharax Soomaaliyeed waxa weeyaan runta horta anigu tagitaanka Kismaayo nina marti ugu maihi si fiican cid aan marti ugu ahay ma jirto any time iyo saacad kastaana tagi karaa si fiican laakiin tagitaankayga ma rabo in qaab jifo ay noqoto si fiican oo askarta soo dhaweynaysa inay jifadeega noqoto macnaheedu ma samaynayso sababtoo waxaan doonaya anu inaan Jubbaland oo dhan xukumaan doonayaa oo madax u noqdo haddii ay noqoto marka inaan 100 ama 200 jifadeega u yarto inaad ilaaliyo kaaliya bolo dhaltu sameeyba kaymada soo qaata halkaas aan ka bilowdo kambeynkaygii berrinta markaan ku guuleysto adoo meel kale ka eeginba kuwii jifadeega ahaa ee isoo dhaweeyey ee ilaalinayayba ku xiranaya meesha xitaab ku xiranaya oo dhahay annaga kaadi usoo cabnay waxaan noqonayaa qof hostage u ah beeshiisi ummaddi kale xagee joogtaa marka anuma waxaan noqonayaa madaxweyne jifo iyo beel sida hadda dadka qaar lagu eedeeyo bise waxaan noqonayaa madaxweyne u dhexeeya ummadda soomaaliyeed oo dhan halka ay wax ka bilaabanayaan in kayga halkaa weeye anu ma rabo inuu noqdo madaxweynaha madaxweyne loo arkaayo oo isku xindaabaya jife iyo reer ma doonayo sawirkaasi inuu meesha ka soo baxa sidoo kale ma doonayo in uu kala furfurmo ciidankii muxuu ahaa Jubbaland qaybihiisa kala duwanaa waa jifooyin iyo degmooyin iyo beelo ciidanka ka kooban yahay nina meel cilla kama imaan laakiin waa ciidan Jubbaland oo dhisan weeye haddii marka nin walba musharaxa uu jifihiisa u yarto meel la fariista halkaa baaba iyo burburka ka imaanaya mana doonaya anigu waxaan rabaa musharaxa inuu helo jawi wanaagsan oo isagoon ciidan wadanin ya caleemo qooyin iyo sawiradiisa iyo sida musharaxa loo soo dhaweyn jiray in loo soo dhaweeyaan rabaa doorashadii Puntland ka dhacday ugu dambeysay dowlad goboleedyadu dalka doorasho ka dhacdo iyo doorashadii shalay Cabdinaasir Seraan musharaxa ugu horeeyay Tagsmaan maxaa farqi weyn u dhexeeya doorashada Puntland ragga musharaxiinta waxaa garab socday muxuu ahaay baabuur cad bay ku socdeen ragga la socda suud bay xireeyeen gabdhaha la socda sidoo kale ahaayeen amni waxaa dareemaysay muxuu ahaay sida musharaxa tana beka emia la isku duubay silsilada lagu isku duubay iyo total muxuu ahaay ayaa lagu ilaalinaya taa marka maxaa ka dambeeyo gadaal ka fiiri sawirku waxaa ka dambeeyo isku haleen inay jirin meesha
marka taas way taan diidanahay aniga anuu ciidanka Jubaland in la kala furfuro xaafad xaafad loo dhigay reer reer ma rabo hadii aanu doonayo inta in ka badan baan heli karaa in mar tagu ma hayo tagitaanka Kismaayo laakiin tagitaankeeda ma doonayo inay noqoto mid wax furfurto ma doonayo mid jif meel inta ugu xiraado bari kursiga uu ku guuleysto la yiraahdo anaga kaadeen u soo cabna anaga ku xeynin ma doonayo anuu waxaan rabaa madaxweyne u dhaxay umada si nidaamna ku yimid amniga iyo nidaamka la ilaaliyo 15 musharaxo nin walba oo konton ama 100 ama 200 ciidan meel fariisistay amni darada ka iimaan kartay isku dhacyada maxay iimaan kartaa Abdinaasir wuxuu ka mid ah aasaasiyasha Jubaland Abdinaasir waa fayeen korob waa dadkii Jubaland dadbadu soo aasaway in saraakiish intaas leegay shalay soo dhaweeyay ciidamadaasi gabaarada ciidanka lagu soo dhaweeyo wax dib ma keenayso ma adiga markii salaxaan lagu la barbardhigay adiga mushaaxiinta Axmed Taajir rag badan ma keenay eeg waxaan ka hadlay inaad ila fahamta fiican Abdinaasir xaq uu leeyahay ku yar inuu tartamo madaxweynuhu istaago cid uu doono way wax mushkil cid kastana xaq bay u leedahay laakiin sifahan ka hadlaya aniga qaabka ay wax u socdaan diidaya ma doonayo in tuuto lagu soo dhaweeyo musharax ma doonayo in BKM lagu ilaaliyo ma doonayo ma rabo taasi waxay sameeyna waxay muuqanaysaa in meeshaas isku halayn inay jirin amni uu jirin meesha hadduu amnigeena sugnayna doorashada kama dhici karto musharaxna ma tagi karo waa in la helaa jawi environmental muxuu ahaay wax lagu hagaajin karo doorashada Jubaland iyo Jubaland 2020 in xataa baarlamaanka mar dhow doorashay u dareereeyaan golaha deeg wax la soo doonayo dhalinyaro badan ba haddu tartamayso kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubaland doorashada ay ka soo bixi karto horan u sheegay arintan in badan baan ka hadlay waxay ku xiran tahay hadba sida loo wada shaqeeyo siyaasiinta xilka u tartamaya maamulka hadda jooga ee dawladda federaalka oo iyadu xaq u leh inay ka noqoto arbitration meeshaas oo macnaheedu ma hebel baan wataa iyo hebelon dhar ka soo tabta maaha inay ilaaliso qaabka iyo nidaamka ay wax u socdaan oo ay gurjoogka ahaato iyadu qeynunka ilaaliso ra'iisul wasaaraha tigrabo muqdisho Kismaayo magaalada Kismaayo aragtida sida ra'iisul wasaaraha way fiican tahay ra'iisul wasaaraha inuu tago way fiican tahay in wada hadal iyo nidaam iyo heshiis uu dhaco waan soo dhaweynaynaa uu abuurma jawi muxuu ahaay mas-uuliyaddii doorashada iyo qaabka ay u dhici karto waxaanan aan doonayna anaga waxa way bacdama kala shaki iyo kala waxaysi ay jirto in dawladda roolkeeda qaadato dawladda dhexe wili Soomaali inay roolkeeda qaadato xaq bayna u leedahay inay qaadato roolkeeda way abuurtay jawi maamulkan uu raali ku yahay mushruuciintana ay raali ku tahay odayaashu xuquuqdooda ay ku helayaan laga wada shaqeeyo in welbanki magaalada dalka in laga wada shaqeeyo taasna waxa iska leh roolka waxa iska leh dawladda leh marka dawladda inay timaado oo maamulka aragto oo mushruuciinta aragto oo qeyminka nidaamka odayaasha aragto oo nidaamka la isku eego oo wax la wada leeyahay laga soo saaro meesha aad baan u soo dhaweynaya doorashada Kismaayo waxaan maamulan ciidamada midowga Afrika gaar ahaan ciidamada Kenya jooga wad badan kula Kenya iyo Soomaaliya way isku dhaceen ilaa heer xiriirkii diblomaasiyada la isku jiray gaartay marka muranka badda aragtidaas sida dhulka lagu marsamay deegaanada Jubaland qayb ka mid ah waxna waa doorashada waxaan maleynaa taa iyo tagitaankii Waas Cabdinaasir aan ka wada hadalnay dadku in qaarna ay leeyihiin waxay fureysaa wado axmedowlad u sahlayso wuxuu doonaa inuu sameysto oo dadka qaar way dhaafaan intaas Cabdinaasir marka taas intaan geyno xiriirkan go'ay iyo mugdigan galay anigu waxaan qabaa labada shacab iyo labada shacab iyo labada dowladu inay yihiin dad aad wax badan ugu dhaxeeyaan dad sahalkaas ku kala go'i kara maaha dalkaana waxa weeyaan dal hadda xurnimo qaatay xagga maaha wax badan bay xurnimadan jirtay waxayna lahayn xuduudo iyo astaamo sax ah oo la wada ogyahay arintan marka khilaaf ka horta saddex qodob baan dul dhigayaa awalahu reer galbeedka oo marka hore xuduudadan sameeyay Kenyana ma ku dhiiri geliyay marka hore inay damacaan in nidaamkan la timaado haddana xaggi Soomaaliya u wareegay oo ogaaday interestkood inuu xagga ku jiro horta fadnida ugu weyn eegaa iskale reer galbeed iskale waa inay ogaadaan shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan in ayna noqonin tools la adeegsanayo oo wax fahmaan sidoo kale mas-uuliyiinta labada dal oo aan runtii labada nin oo madaxweynaha aan anigu kalsooni badan ku qabo oo ninkan uhuruna uu yahay dee uu dhalay aabihii Kenya iyo ninkii xurmad u soo dagaalamay ninkan uu aabihii waa SYL oo ragii xurmad u soo dagaalamay uu yahay famil wadaniyad iyo muxuu ahaay dowladnimo ay ka bixday ay labadooda ka soo jeedaan anigu waxaan qabaa arintan inay horta si wanaagsan ku dhamaan doonto oo shaki badan kama qabo marka dul istaagno arintan waxa weeyaan reer galbeedka oo la kulay oo hadba kambariyadooda interestkooda dadka isku jeediya laba axmedowga laftiisa oo danaynayo inuu taageero ka helo dawladda Kenya oo si doorashada ugu soo waxayo qayb weyn buu ka yahay laakiin lasma dhigi karo axmed waxa way ka horeeyeen maya wax badan kama horeynin
wax badan kama horreyn annagu xog badan baan haynaa axmed lug weyn buu ku leeyahay arrintan iyada oo ma xiriirka kenya soomaaliya intan soo ha ha lug weyn buu ku leeyahay laakiin axmed waa madaxweyne dowladda soomaaliya ha wuu yahay laakiin istaylka uu ku soo abuurmay iyo madaxweynayaasi hore u jiray isaga isaagi ahaa maxay kusay ku dhasheen say ku noolaayeen say ku yimaadeen dadku horta waxaa fiican inay taariikhda eegaan axmed iyo asaagi siyaabo kale ku yimaadeen sida hadda ay madaxdan ku imaanayaan goboleedyadan soka kumeyna imaan way kale oo dowlad hebla ay wadata urur hebla ay wata iyo nidaamyo kale ku yimaadeen axmed marka waa ninka kale weli nidaamkii hore ka dambeeya oo xarkihii qaarna ay ka furfurmeen qaarna haysta marka xarkihiisii buu soconayaa wuu doonayaa inuu kusoo laabto marka qeyb buu ka yahay marka xuduuddan iyo shidaalkan meeshan muxuu ahay badda qeyb bay ka tahay reer galbeedku hadda sidii muxuu gabaltayihii meel dabay istaagayay oo qoloba hadda dhabar ka taabanayana qeyb weybay ku yihiin axmed oo doonaya sifo kasta inuu u maro inuu kusoo laabtana oo breshar ku daara uu ku saarto dowladda soomaaliya isagoo adeegsanaya kenya iyo saaxiibadiisa qaaska ah lugbuu ku leeyahay ha markaas waxaan isleeyahay marka qeyb weyn buu ku leeyahay axmedmarka iniga hadaa doorashada jubbaland saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa inuu xiriirka sidaan usii goosanayo saameyn badan bay ku yeelanaysaa sababtoo ah ciidanka hadda ugu badan oo jooga meesha kenya weeye haddii xiriirkii dowladda kenya iyo tii soomaaliyeed uuna wanaagsanayn taa micnaheeda waxaa weeyaan meeshaas waxa weeye wax doorashada si la rabo uma dhici karto waa marka hore in xal laga gaaraa horta xiriiradan iyo tensionkan taagan in xal laga gaaraa waaye doorashadaa shaka gelaysa sababtoo ah waxa weeyaan haddii ciidanka meeshu joogay iyo dowladdiisa ay aaminsan yihiin fikir ka duwan kii ay jamhuuriyadda madaxda soomaaliya ay aaminsan tahay oo xiriirkiiba la goynayo oo wadashaqeyn aynay jirin rajada uu ku imaan karo way adkaanaysaa marka waxaa imaanaysa in la yidhahda ciidanka kiya ha ka baxa meesha ama waxaa imaanaysa inay dhahaan annagu kama baxeenno ama waxaa imaanaysa waxyaabo kale ama waxaa imaanaysa ciidan kaleoo kan ka baxsan in la keeno amniga meesha sugo ama ciidan soomaaliyeed oo kale in la keeno ama waddamada kale ciidankooda in la keeno inta bal arrintan ay dhan ugu dhacayso kenya roolka ay ku leedahay uu gaabto laakiin taas ma rajaynayo anigu waxaan filayaa in waxaana ay dhammaanayaan oo labadan dowladood iyo labadan dalba ay yihiin dad wax badan ka dhexeeyaan oo arrintan la xallin doono dadka ka shaqaynaya attentionkan iyo isku diriddan iyo wuxuu ahay hawshaan waxaan leeyahay waxba kalan faa'iidaysaana ka daaya marka dib aan ugu laabanno magaalada kismaayo cabdinaasir tegistiisii dadku aragtii badan bay ka qabaan dibmarkaan ugu soo laabto cabdinaasir seeraad waxay leeyihin qaar axmed maxamed islaam baa cabdinaasir gorgortan la galay oo xilligani kismaayo kusoo dhaweynayo halka qaarna ay aaminsan yihiin inuu tusaale wanaagsan u noqon doono mushruciinta kale oo isaga la midka u tartamayo xataa adiga aad ku jirto ma way jirtaa dadkaa labada way jiraan aragtidaas way qabaan dad badan oo dhahay xataa raggaani rag wax horey uda soo shaqeeyey urur diimeed soo wada maray iskaga dhow musharaxiinta kale xogog badan iyo nidaamyo badan khaaso iyo iska haya siyaabo qaraabo u ah waxyaabo badan baa la cuskan karaa iyo dadka sheegayaan oo inuu axmed ku lug leeyahay imaanshahan muxuu ahay degdega ee cabdinaasir uu tegay meesha ha marka arrintani waa dad badan baa saa qaba marka dadna waxay qabaan in arrintan maaragtay axmed uu rabo inuu ku tusto dholotus ah waa nabaday ninkii imaanay ha imaad waa la imaan karaa marka xaggaas markaad ka istaagto waa saanu dhankaas laakiin kama eegay waxaan ka eegayaa qaabka loo soo dhaweeyey waxaa imaanaysaa in lastyle ay noqoto oo qof kasta oo musharaxa uu soo kaxaysta ciidan beeshiisa iyo qoladiisa ah uu meel la dego ugu yaraan weeye marka taasoo amnigii faraha ka bixinaysa kismaayo waxaa tegay intuusan seraar tegay ninkii gandi ahaa oo ka mid ah aasaasayaasha jubbaland qudhiisa gandi dadku qaar waxay ku eedanaya inuu campaign ahaa oo hal dhinac wax u wada adiga aragtidaas sida u aragta may taas shaka kuma jiro professor gandi waa ninaan saaxiibanahay runta xushmad badanna waan u hayaa waa sax weeye odayaasha reer jubbaland uu ka mid yahay laakiin axmed isagu waa fari faranto weeye ha waa saaxiibkii weeye marka taas way iska caddahay wax shaka ku jira ma aha oo inuu axmed campaign u yahay uu doonaya axmed inuu kursi kusoo laabto taas wax daawto kuma jiro xaq weyn uu leeyahay qofka inuu qof ku doono taageero taas ceeb ma aha mushruciinta kaleba qaar bay baarlamaanka ka wasiiraa taageera qaarkood qaar waxaa ogaasyadooda taageera qaar ummadda kala taageerta ninba waxbuu sheegtaa qaar baa dhaha fili soomaaliya laga taageero farmaaja dhabar kaga soo taagta qaar baa leh qaar kuwa wax kale sheeganayaan marka wax jira weeye caadi in qofku wmushruciinta adiga ka dhabaajisa ee ku faanayo waxaana taageeraysa dowladda dhexaana wadata maalmihii ugu dambeysa wax lagu faanay noqota mushruciinta soomaaliyeed ku faanaan mushruciinta dadha iyo dowlad jubbaland gaar ahaan u tartamaysa ku faanayso dowladda farmaaja nabad ethoobia nabad imaaraadka nabad adigu yaa ku wadsa alxamka dib ugu soo laban waad mahadsantahay horta anigu anaa iswada marka ugu horeysa marka ugu xigtana waxaa weeyaan waxaan ilaahay ka ahayn oon taageero ka raba ma jirto aniga iyo reer jubbaland
aan anigu fili Soomaaliyeena way wada taamadheen umana socdo si fiican dowlad kale iyo igad kale iyo dawina kama rabo taageero kama rabo aniga waxaan doonayaa reju balan ayaan rabaa codkooda inay i siiyaan xildhibaanada iyo odayaasha iyo ciidamada iyo dadka reju balan ee maanta dhibanayaasha ee jooga meesha ayaan anigu kuwaas ay wata kuwa ayaa ay wata kuwaas waa kuwa aan doonayo inuu wax ku noqdo waxna ka dhigo cid kale oo anigu aan ka rabo xataa taageero absolute maba jirtaba waka marka maxaad u diraysaa fariinta ugu dambeysay barnaamijkan soo gudbinaya Soomaaliland fariintaan u diray horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inay midnimada ka shaqeyso oo la iska ilooba waxay tagay way tageen maanta macnaha midnimada iyo wadajirka ayaa muhiim ah siyaasadan in loo tartamo wax jiro weeye laakiin inay cadaawad eegto reebto looma baahno hal iska ilaaliya wax kasta oo siyaasadda qabiilka ku salaysan waa waxa meeshaana dhigay mashruuxiintu waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan jifaysiga iyo qoyska ee kambiga ku sameynayaan inay iska ilaaliyaan sababtoo ah haddana halis bay keenaysaa kii kursiga ku fariistana halis bay u keenaysaa waana soo aragnay oo in la yiraahdo annaga meesha ku geysanay marka dadku hadday qaar noqdaan dowlad heblay geysatay oo dhahdo dhahaan dowladda ay geysatay qaarna ay dhahaan qabiil baa geystay ummadii marka nin u dhaxeeyo oo maaragta wax u qabta lama helayo si waxa loogu tigtoonaado horta waxaan rabaa in siyaasiyiintu ay ka fogaadaan nidaamka qabaaliga ah in ay qabiil wax ku raadiyaan halisteeda leela waan soo aragnay maamulka meesha joogo waxaan leeyahay kursiga waa meerto kursiga waa meerto adduunkana waxa weye legasiga iyo magacaagu muhiimsan axmed maxamed islaam waxaan si toos u leeyahay axmed waxna waad soo qabatay waxna way kaa qaldameen maanta waxaad taagan tahay meeshii ugu habooneed ee taariikh wanaagsan aad kaga tegi lahayd iska daa dabeecadihii dhaqankan kugu naqaanay iyo kursi jacaylkii xukun jacaylkii noqo aabba soomaaliyeed hogaamiye soomaaliyeed oo kursigaas hadduu rabana si wanaagsan uu calf u yahayna uu ku helo haddii kaletana si wanaagsan oo sharaf la ugu haro guddiga doorashada ha ahaadeen kuwa maaragtay waxbaan maqlayaa may wax baan maqlayaa waxaan isleeyahay guddiga doorashada laftiisa olreda dhalila ka jira hogaankiisa xubnihiisa ma aha dadkii la rabay ma aha dadkii la rabay ma aha dadka reer jubbaland sugayeen taa lafteeda waxay ka mid tahay caqabadaha lagu soo foolnay ka mid tahay waxaa kaloo jira odayaashii iyo salaadiintii iyo reerka muxuu ahay reer jubbaland qaar badan baa aan joogin oo ka tegay Kismaayo haddana aan u soconin oo doonaya inay hadday imaanayaan way iyo system saxa ku yimaadaan iyagoo markaa aaminsan inayn xornimo u heli doonin wixii ay qoran lahaayeen iyo nidaamka ay xildhibaanada u diyaarin lahayeen waxaasoo dhan in laga waanto baa loo baahan yahay odayaashu inay xaq u helaan qabiil kasta iyo jifi kasta oday kasta ninku doono inuu qorto oo tartarinta iyo dadkan wada ordaayo inuuna jirin waxaa kaloo halkan uu sheegaya tiimkii lasoo shaqeynaya 8 sano wuu arkay waxay yihiin wuu arkay waxay yihiin jayskiis isagaana doortay istaylkooda wuu ogyahay cawaaqibteedana maanta faa'iidadoodana gacanta ku hayaa ummadda dad noocaas inuuna u doorin oo dad ka bixin kara dhibaatada ay ku jiraan uu ku fikiro uuna ku fikirin yaa yesman ah yaa muxuu ahaaye muxuu ahaaye waxaan anigu ii yeelaya yaan waxba isku filayno isaga keligiis uu iska guuraya dayday ah inuuna dhihino ummaddan xataa hadduu diddan yahay qofka ummaddan wax u qaban karo inuu ku fikiro intaasaan kula tardaarmaya waad mahadsantahay barnaamijka maantii soomaaliya dawadeel wuxuu nagaga imaanayay xarunta dhexe ee tv ga cn waxaana martigugu ahaa warashax madaxweyne 2019 dowlad goboleedka soomaaliyeed mudane saaleh axmed xuseen ahna gudoomiyaha xisbiga isbahaysiga cadaalada iyo horumarka soomaaliyeed waad mahadsantay mudan waqtigaana siisay barnaamijka maantii soomaaliya intaas aniga maxamed nuur sugo ayaa nila socodsiinay intaan barnaamijka mid labaad inagu kulmi doono